حزبiga uu ciidaya ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana ugu baaqeen in ay faraha kala baxaan gacmaha shisheeye si hurinaya colaadada ka taagan gobolka Sool gudoomiyaha xisbiga uu cid engineer Faisal Cali Waraabe oo shir gudoominaya shirka gudiga fulinta ee xisbiga uu cid oo ka qabsomay xarunta guud ee xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa laga soo saaray war murtiyeed u dhignaa sidan ugu horeen xisbiga uu cid waxa uu ka xun yahay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada da gobolka Sool ee Laascaanood xisbiga uu cid waxa uu soo dhaweeyay xabad joojintii halka dhinac ahayd ee ay ku dhawaaqday xukuumadu taasi oo ahayd taladii gudoomiyaha xisbiga uu cid waxa uu garaadada ugu baaqayaa in ayaguna ku dhawaaqaan xabad joojin bila shuruud ah xisbiga uu cid waxa uu ka digaya durbaanada qabyaaladeed iyo wax kasto si hurinaya xaaladda xisbiga uu cid waxa uu ugu baaqayaa in ay faraha kala baxaan dhamaan gacmaha shisheeye ee ku lug leh arinta Laascaanood xisbiga uu cid waxa uu madaxweyne ha ugu baaqayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u qabto doorashada madaxtooyada si xal looga gaadho khilaafka siyaasadeed ee curyaamiyey siyaasadda dhaqaalaha iyo wada jirka shacabka reer Soomaaliland xisbiga uu cid waxa ugu baaqayaa dhammaan hay'adaha caalamiga kuwa maxalliga ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland in ay gacan ka geystaan taakulaynta dadkii rayidka ahaa ee ku barakacay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood xamse xayid wararka laantaafka soomaaliga c b a t v hargeysa waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maa sha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa